xukuumadda Soomaaliland ayaa go'aan ka soo saartay kiniisad ku taala magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyay muran badan dhalisay kadib markay soo shaabaxday in kiniisadaasi dib loo furay wasiirka wasaaradda diinta oo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed weeliyan mas'uuliyiin kale oo shir jiraad ku qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliland ayaa ka soo saaray go'aamo kuwaas oo la xidhiidhay inay gabi ahaanba la xidhay kiniisadaasi sidoo kalena aanay xukuumadda Soomaaliland wax heshiisa kula gelin cidnaba furitaanka kiniisadani wasiirka oo ka hadlay arrintan ayaa yidhi maanta taariikhdu tahay 3 August 2017 بسم الله الرحمن الرحيم الله ما هدله نبي محمد بن ماموس صلى الله عليه وسلم وصحافات كني وحاو دبا سودا ارينتا كدلتي كنيسه تاسو بلشدينا كو ابورتي مرن يا اسمان داف حوق بدن تاسو ددك يا دلك ميدنا با ان دني واهين تاريخ اهان كنيسه دن وحا او غوميستي انغريسكو اي دلكن كتلين جيري او هرغيسا كدستاي مدو حد لا جوغو 7 سنه هدبا حكومه جمهوريه سومااليلاند iyadoo ogsoon isla markaana ku baraarugsan mas'uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadiida islaamka iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka 5 ee dastuurka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shariicada islaamka iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqiyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimada waaweyn ee dalku iyadoo tixgelinaysa iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda sidaa daraadeed xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay halkan ku cadeynaysaa kow in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kaniisadda laba in kaniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba u xidhnayd muddadii 30 sano ee u dambeysay اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسان.